ciidanka Jubbaland ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Raskamboni oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose kadib dagaal saacado badan qaatay oo Arbacadii ay kula galeen ciidanka xoogga dalka iyo booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad inkastoo aan si sax ah loo aqoon cidda weerarka qaaday isgaarsiinta deegaanka oo go'an awgeed haddana labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyay mas'uuliyadda dagaalka wararka ka madax bannaan dhinacyada dagaalamay ee laga helayo dadka ku nool deegaanada ku dhow Raskamboni ayaa sheegaya in dagaalka uu ka bilowday agagaarka garoonka diyaaradaha Raskamboni oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwii Jubbaland ee isa soo dhiibay ay fariisin ku lahaayeen wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidanka daraawiishta Jubbaland ay maqribadii xalay ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta garoonkaasi iyo guud ahaanba deegaanka kadib dagaal faraha looga gubtay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inay la wareegtay gacan ku haynta deegaanka ciidamadii ay dowladda federaalka ku soo daabushay ay ka saareen dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ciidamadeeda ay dib u gurasho sameeyeen iyadoo laga hortagayo in dhiigga shacabka iyo ciidankaba uu daato hase yeeshee ila ku dhow saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ciidamada oo aad looga tiro badnaa dagaal looga soo saaray deegaanadaasi isla markaana ay jiraan askar dhaawac ah iyo kuwa kale oo maxaabiis ah dagaalkan ayaa baajinaya safar horey loo qorsheeyay oo lagu waday in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ay toddobaadkan ku tagaan Raskamboni wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland Aadan Axmed Xaaji ayaa xaqiijiyay in ay gacanta ku hayaan askar uu sheegay inay isu soo dhiibeen si wanaagsanna ay ula dhaqmi doonaan oo ay gacanta dawladda Jubbaland dhammaan ugu soo wareegtay ilaahay baa ku mahadsan waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan ciidamada geesiyaasha ee dawladda Jubbaland ee ku jira furimaha kuwii maanta ka qayb qaatay dagaalka iyo kuwii kale khawaarijtu ay ku soo weerartay Buula Xaaji iyaguna waan u mahadcelinayaa waxaan rabaa inaan runtii aan halkan ka sheego dagaalkan in badan baan anagu yaan ka dignay dagaal xaq darro ah buu ahaa waana ka xunnahay runtii sida ay wax u dhaceen ma ahayn waxaan anagu raali ka nahay waana ka dignay laakiin dawladda federaalka digniintaas way iska dhaga tirtay runtii waxaan aad uga xunnahay ciidanka Haramcad iyo ciidamada Gorgor in ay dawladdu ay u adeegsatay si khaldan ciidamadii caalamka ku soo caawiyay dalkeena in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed oo dadka lagu laayo oo deegaanada la geeyo runtii waan ka xunnahay ciidamadaas dagaalkii maanta dhacay intii dhimatay Allah u naxariisto inta dhaawacana waxaan Ilaahay u rajaynayaa inuu u boogadhayo runtii ciidamo badan ayaa soo dhiibay oo gacanteena ku jira ciidankaas dawladda Jubbaland soo dhiibay dalkoodii bay joogan si nabadgelyo ah ayay saacada hadda aan ka hadlayay ku sugan yihiin ma jiro cid wax loo dhimayo ma jiro cid si gaar ah loo beegsanayo mana jiri doonto cid wax gaar ah loo dhimi doono biidnillaahi kariim ciidamada waajibaad bay qabaan in ciidankaas sida ugu quruxda badan loola dhaqmo waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciidankaas inaanan la bahdili doonin inaan la dili doonin inaan si xun loola dhaqmi doonin ayaan sheegaynaa waan u mahadcelinayaa ciidanka Jubbaland sida sharafta iyo karaamada leh ee wiilasha walaaladood ee la soo khalday ee siyaasadda lagu soo marin habaabiyay ee wala dhaqmeen maanta waxaan haynaa dhaawac aan ka soo qaadnay goobaha dagaalka askarta dagaalka